بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن أنتم بأخيارت هواذا نغالا سعطاي كسود وادا داوادا يالور بحنا نوهد لينوها دوال ليدمو وراركي قدن بي دلقا إتوبيا إيو علاد دا أرده حيسا ودامادا إتوبيا إيو سودان داوادا يالها دوال ليدمو واركينن قودا بدا تسيقار وغو مغلي دون تان وحاكا من نغن دونا حيصد إيو دقا الله إيو وليكا جرى قبل كالفشاق إيكو مرنسيهن ودامادا إثيوبيا إيه السودان دولدة دلك إريتريا أيا يذن وح أي حدي جبي أهم بحد كي لو ذاك تدلك السودان يذ أو كمان كمد أ إذا ماذا دلك إريتريا لا شيء جي إن حد كاس الله يسوق كاني حل حد كاسد حاجة الكأ صد هذا دل أي وذاكن أي كدير تعلاد يا دجال أود حيا إثيوبيا إيه السودان waxaa kale oo iyadana warkeenna aad ku maqli doontaan haddii la idmo agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka Ethiopia Getajo Wasafa ayaa lagu xukumay 18 sano oo xarig ah dalka Suudaan banaanbaxyo ayaa ka jira iyada oo ay colaad u dhaxaysa labada wadan xadka ay ka jirto ayaa shacabka reer Suudaanna waxay ka soo horjeedaan xukunka militaryga ee ka jira dalkaasi dawladda Ethiopia ayaa dhinaca kale markii ugu horeysay waxa shaacisay tirada dadka ah lagu laayay tuulada tuulo oo ka tirsan deegaanka Oromia balse inta badan dad axmaara ay deganaayeen halkaasii oo xasuuq aad u badan loogu geystay halkaasii oo xasuuq aad u daran loogu geystay dad shacab qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawadayaal warkeenan Ethiopia ay nuga hadlayno aad ku maqli doontaan haddii aad leedmo taariikhdu waa 2 July 2022 waana habeenimo sabti ah ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan annaku bilowno haddii ugu horeen bada wadayaal aynu ku bilowno xisadda iyo colaadda ka jirta xadka ay wadaagaan Ethiopia iyo Suudaan amaba gobolka Alfashaqa ayaa halkeedii ka sii soconaysa iyada oo ciidamadii ugu badnaa labada dhinacba halkaasii ay geeyeen inkastoo wararkii u dambeeyay ee aynu helayno ay sheegayaan in dagaalo kharaadaysan jirin haddana dagaalo goos-goosa iyo toogashooyin ayaa jira ciidamada Suudaan ayaa ilaa iyo dhowr deegan oo horay ay ciidamada militaryga Ethiopia gacanta ugu hayeen la ay maalmihii la soo dhaafay haddana dhinacyadu waa ay is farfadhiyaan waxana laga cabsii qabaa in dagaal cidiya ku dirir ah oo halkaasii ka qarxo maadaama oo Ethiopia iyo Suudaan awooddoodii halkaasii ay isku geeyeen labada wadan ee Ethiopia iyo Suudaan ayuusan midkoodna aad u deganeyn Ethiopia waxa ka jira dagaalo qoomiyadeed jabhado iyo qaabo badan oo kala duwan oo dawladda federaalka looga soo horjeedo dagaalo kale oo ciidamada federaalka Ethiopia ay dalka Ethiopia gudhiisa kaga jiraan kuwa lagu la jiro jabhada xoreynta Oromia ee Ola iyo hawlgallada iyo waliba dagaalka tooska ah ee asaguna gobolka Axmaarada ka jira ee lagu la dagaalamayo jabhada Axmaarada ee Faro colaadda Tigray oo halkeedii taagan Benshangul iyo Gambelle oo iyagana jabhada iyo colaada ay ka jiraan meelahaas oo dhan ayaa military Ethiopia hawlo ay ka wadaan waxaana haddana haysta colaada kale ee ah xadka ay wadaagaan Ethiopia iyo Suudaan Suudaanna iyadana waxa haysta xukunka dalka ayaa waxa la wareegay militaryga shacabka ayaa ilaa iyo hadda barnaabaxyo aad u xoogan ka wada dalkaasi maalinimadii khamiista shalay ayaa la xaqiijiyay in 9 qof ay ku dhibatay magaalada caasimadda ah ee Khartoum barnaabaxyo ballaaran oo halkaasi ka dhacayay oo looga soo horjeeday dawladda xukunka militaryga ay la wareegeen jeneraal Cabdul Fattah Al-Burhan oo ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Suudaan iyo militarigiisa ayaa dalkaasi la wareegay xukunkiisa waxayna meesha ka saareen ra'iisul wasaaraha kumeelgaarka ah ee dalka Suudaan oo asagu markii xaaladu ay ku adkaatay is caasilay waqtina u xidhnaa militariga markii jeelka ay ka soo daayeen ayaa la aaminsan yahay inay ayagu ku qasbeen inuu is caasilo waa una iska caasilay xilkaasi haddaba dalka Suudaan iyadana banaanbaxyo aad u badan ayaa ka jira oo looga soo horjeedo militariga lana doonayo in dowlad shacab ah dalkaasi ay ka dhalato si kastaba colaadda u dhaxaysa wadamada Ethiopia iyo Suudaan ee gobolka muranku uu ka jiro ee Alfashaqa ayaa dunida oo dhan ay ka hadlaysaa waxaana laga cabsi qabaa maadaama oo dunida dagaalo kale oo khatar ah iyagana jiraan in Ethiopia iyo Suudaan ay isku dhuftaan Masarna ay dhinac ka soo gasho dawladda Masar ayaa si weyn iyo waliba Suudaan waxay uga xanaaqeen biyo xidheenka webiga Niilka ee Ethiopia ay sameynayso oo ay sheegtay Ethiopia maalinimadii daraato in qaybtii saddexaad ay soo dhameystirtay arintaasi oo labada wadanba ay jawaab adag ka bixiyeen ayna sheegeen in tallaabada kali ay qaadayso Ethiopia ee aan heshiiska lagu ahayn ee la xiriira biyo xidheenka webiga Niil aysan marnaba ka baaqsan doonin in
gacmaha la iskula tago amaba heshiis laga gaaro Itoobiya iyo labada waddan ee kale waa lagu guuldareystay in heshiis ay ka gaaraan arrimaha la xiriira biyo xireenka wabiga Niil Itoobiya waa ay sii wadaa qorshaheedii biyo xireenka kuwii kalena waa ay dhaaranayaan haddana dagaaladu waxay ka jiraan xadka labada waddan ee Suudaan iyo Itoobiya waxaana loo arkaa Masar in ay ayadu doonayso in ay qayb ka noqoto halkaasi haddii si uu colaadi ay uga dhacdo amaba ay waxay dabada ka soo riixaysaa ciidamada dalka Suudaan mar walba oo mas'uuliyiinta Itoobiya ay hadlaan ayaa waxay sheegaan in dabada laga riixayo oo wadamo shisheeye ay soo wadaan oo dabada ka soo riixayaan ciidamada dalka Suudaan qalab iyo waliba gaadiid dagaal in Masar ay soo gaarsiisay Suudaan ayaa ay sheegaan ciidamada dowladda Itoobiya mas'uuliyiinteeda marka arrintaas ay ka hadlayaan Abiy Ahmed oo maalmadii darrata isaguna qoraal ku qoran luqadda carabiga soo saaray ayaa sheegay in labada waddan ay ka heshiin karaan waxyaabaha dhexdooda ah laakiin wax dibadda ka iman haya uu jiro oo markaasi loo fahmay in uu ula jeedo dhinacaasi iyo dalka Masar dhinaca kale dowladda Eritrea ayaa la xaqiijiyay in ay xidhay gabi ahaanba xadka ay la wadaagto waddanka Suudaan Eritrea waxay gabi ahaanba xidhay xuduudka ay wadaagaan labada waddan ee Suudaan iyo Eritrea dowladda Eritrea xuduudkani ay la wadaagto dalka Suudaan gaar ahaan dhinaca gobolka lagu magacaabo Kasaala oo ay xuduud saddex geesood ka wadaagaan wadamada Itoobiya Suudaan iyo Eritrea ayaa qaybteeda ay iyada si rasmi ah u xidhay sida wararka halkaasi naga soo gaaray ay sheegayaan colaad u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya ayaana laga cabsi qabay in ay noqoto mid gobolka ku fida isla markaasina ay si uun Eritrea qayb uga noqoto beesha caalamka ayaana dhinacyada ugu baaqaysa in ay xakameeyaan colaadana la joojiyo si kastaba daawadayaal dowladda Eritrea oo markii hore ay aad isugu fiicnaayeen dowladda Itoobiya oo dowladan hoggaaminayo Abiy Ahmed iyo midda siyaasi Afwerki ay aad u wada shaqeynayeen kana qayb qaateen dagaalkii gobolka Tigray xiriirkii labada waddan ee 30 sano ku dhow go'aanka la soo celiyay ayaa hadda waxa jirta cabsi ah inay labada waddan kala fogaadeen oo sidii hore aysan isugu fiicnayn Eritrea iyo Itoobiya waxana loo badinayaa in dowladda Eritrea ay ka xumaatay markii dowladda Abiy Ahmed ay qaadatay in heshiis ay la gasho TPLF waxana ay doonaysay Eritrea in TPLF iyo Tigrayga meesha laga saaro qorshahaasi oo wada jir ay markii hore u qaateen Eritrea ahmarada iyo dowladda Abiy Ahmed ayaa sidii loo rabay u socon waayay waxana marka qorshaha kale la qaatay ee goonida ku noqday Abiy Ahmed uu yahay midka wada hadalka iyo in heshiis lala galo Tigrayga ah maadaama oo qorshihii meesha in laga saaro ahaa uu suurtagal waayay taasi ayaa loo badinayaa in ay ku kala boodeen dhinaca kale agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Itoobiya Getajo Wasafa ayaa isagana xukun dheer lagu riday maxkamadda sare ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa xukun waxay ku riday agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Itoobiya Getajo Wasafa waxaa lagu xukumay 18 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 20,000 oo bir isaga oo maqan Getajo Wasafa ayaa waxaa lagu soo oogay dambiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha isaga oo maqan oo aan gacmaha lagu haynin waxaana dad badan ay sheegayaan in aan wax macno oo badan uusan xukunkaasi sii yeelanaynin marba haddii ninkaasi aan gacanta lagu haynin oo dalka uu ka maqan yahay dhinaca kale dowladda federaalka Itoobiya markii ugu horreysay ayaa waxay ka hadashay dad badan oo lagu xasuuqay deegaanka oramada isla markaasina 300 iyo ka badan ahaa waxayna dowladda Itoobiya ay ka hadashayaana dhihina ay shaacisay tirada rasmiga ah ee halkaasi lagu laayay ee shacaba markii ugu horreysay ayaa dowladda federaalka Itoobiya si rasmi ah ay u shaacisay tirada dadka lagu dilay tuulada lagu magacaabo Toole ee gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya ka tirsan tuulada lagu magacaabo Toole ee degmada Gimbi ayaa ee gobolka Waleega deegaanka Oromiya ayay dowladda federaalka ama xafiiska ra'iisul wasaaraha war laga soo saaray lagu sheegay in halkaasii lagu dilay dad gaadhaya 338 qof dadkan ayaa dhamaantood ama intooda ugu badan waxaa la sheegay inay ka soo jeedaan qoomiyadda ahmarada ee dalkaasi Itoobiya
أحمرض أيانا شاكتي إن دت كان شعبك ها أي لايسي جبهة حرين تورمية أولا دولة فدرال كيتوبيا نسيدها سيئة شاكتي لكن جبهة أولا يا إسكف فغيسي وحينا كو أذيسي إن أي دولة دكدن بيسي دت كان هذا الحقيقي لما شدود السطح بغل صدن يستيد قف أيات أمان تود بعد الشعب أو أنه بيسنين قوبا إيد جنايان يالا إسكغا ويراري أو لا إسكال لغلو لايي وحانا براها برشيد اللغو بايي مقالة أرقاق حالة دت شعب أو لنتي لوت الرصاص لا إسكال دعيه أو أن استفاع كرين أرين تاسي أو دوني دوتن أي كخال خشي هيا ده أدود حقوق ده أذنه أيا إسلامان تدن ورار كسو ساري حسوقا حالكاسي لوغو قيستي دتك شعب كا أن وحبا قلب سنين داو ديال الورك أي نوغو هذي نيتوبيا إيو السودان إيو ورك يودن بيي إن تاسي أيو نغي إيجا وحينا بلان هدو الله إدم ورار كان إيو برنام شدين نكاليسو أذن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان هل كان wuxuu jeedinayaa hambalyo dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sanad guuradii 2006-aad ee kasoo wareegtay midowgii labada gobol iyo aasaaskii jamhuuriyadda Soomaaliya runtii caawa saacadda aan joogno waa saacadii la saaray calankii buluugnaa ee midnimada muujinayay waxaan soo dhaafnay 26kii juun oo ahayd maalintii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed ee buluuga la saaray caawana waa maalintii midowgii labada gobol iyo aasaaskii jamhuuriyadda federaalka ay dhalatay waxaan halka rabaa marka hore inaan Ilaahay uga barino naxariistii janno intii ka soo qayb qaadatay xurriyadii iyo dadaalkii faraha badnaa ee dhiigga iyo nafta iyo maqtiga iyo maalkaba uu ku baaba'ay ee bulshadii Soomaaliyeed ee xilliga nooleyd ay u geysatay siday u heli lahayd xorriyadooda oo u noqon lahayd dal xor ah oo la mid ah dalalka caalamka oo iraadadiisa iyo mustaqbalkiisa gacanta ku haysta 62 sano marka dhinac laga fiiriyo waa waqti kooban marka dhinac laga fiiriyo waa waqti badan ummadda Soomaaliyeed muddadaas ay xor ka ahayd waxay soo martay marxalado kala duwan iyo duruufo kala duwan waxaad ogtihiin 30 sano markay dowlad ahayd oo duruufaheeda gaarka ah lahayd waxaa xigay dagaalo sokeeye oo muddo socday waxaa abuurmay dowlad laga soo bilaabo 2000 waxaa ilaa hadda ummada Soomaaliyeed u dhisan dowlad federaal ah oo awooddeeda wili ay kooban tahay oo dalkii wili ay haysato dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ah dhinaca amniga ah dhinaca dhaqaalaha ah dhinaca arrimaha bulshada ah dowladdeennaas guud ahaan duruufahaada ku jirta waxay sababtay in wili bulshadii Soomaaliyeed ay u naaloonayso xorriyadda oo sugaysay dowlad u adeegto danahooda ka shaqaysa inay wili ay gaab iska tahay adeegii loo geysan lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo xuquuqdooda lagu ilaalin lahaa hadday dalka ku nool yihiin hadday dibadda jiraanba wixii dhacay ka shalaayi mayno iskuna canaaran mayno qadar eebbe ayay ahayd duruufahaas kala duwan ee lasoo maray waxaana horyaalla hadda waa mustaqbalka oo u baahan meeshii in laga ambaqaado oo bulshada Soomaaliyeed wixii ay ka sugeysay mas-uuliyiintooda inay helaan waxaad ogtihiin waxay ku soo aaday sanad guurada tani xilli duruufihii jiray ay ugu darsoomeen abaar baahsan oo geyga Soomaaliyeed iyo geeska Afrika waa cabsi looga qabo meelaha qaarkoodna ay gaartay marxalad macluul ah waxaa runtii arintaas dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan halka uga dirayaa baaq inay u istaagaan kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jira ee dhaqaalaha haysta siday u gargaar lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo badankiisa hantidoodii ay halis ku jirto 70% bulshadeennu waa reer miyi haddaysan ka badnayn ama 80% ahayn waxay ku tiirsanaayeen waa xoolaha nool hadday abaari dhacdo waxaa soo gaaraya dad badan
oo hantiilayaal ahaa oo xoolo haystay ayaa maanta waxay qarka u saaran yihiin inay cayr noqdaan oo ay suuragal ahayn inay ubadkoodii iyo qoysaskoodii ay quudiyaan. waxaa kaloo iyadana intii magaalooyinka jooga halis ku haysta, maxaa yeelay dhaqaalaha inta magaalada joogta iyo dowladuhuna waxay ku tiirsanaayeen xoolahaas nool iyo dhaqaalaha ka soo gala dhoofkiisa oo dad aada u fara badan oo kala duwan ay ka manaafacaadsadaan. midka dhaqda keliya duruuftu ma haysato, kii iibsadayn jiray, kii dhoofin jiray, kii ka sii ganacsan jiray, kii gaariga ku qaadi jiray, dowladdii ka heli jirtay canshuurta oo ciidamada iyo amniga ku ilaalin jirtay, intaasoo dhanba saamaynta abaartu waa ay gaaraysaa. waxaan rajaynayaa in dadka soomaaliyeed, mas-uuliyiinta dowladda ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaan bulshadaba ay arrintaas ka kaalmaystaan oo ay dhinaca iska dhigaan duruufaha mararka qaarkood ka mashquuliya u adeega bulshadooda. dowladda Puntland iyada oo mabaadiida dowladnimo iyo aasaaska ah in bulshada loo adeega ka duuleysa, waxa ay xoogga saari doontaa sidii ay bulshada uga qayb qaadan lahayd intii karaankeeda ah inay u adeegto oo ay weliba arrimaha abaaraha ayaamahan xoogga ay saarto. guddiyo abaara ayaa la saaray, xoogaa ayaa la ururiyey, xoogaa aanan runtii hordhaca oo runtii muujinaya khatar ayaa soo baxaya. waxaan rajaynayaa ilaah idankiis markaan iskaalmaysano oo bulshada inteeda kaleetana la wadaagno inaan ka gudbi doono marxalada kuwaan oo kale iyo kuwa ka daraba wayna soo mareen. waxaan rajaynayaa isku duubnida iyo midnimada in looga gudbo. waxaan sidoo kaleeto dowladda Puntland ay caddaynaysaa inay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo cid walba iyo dowladaha jaarka aba inay la shaqayn doonto sidii abaarahaas looga gudbi lahaa. waxaad ogtihiin xoolaheenni waxay u gudbeen xuduudda ayay ka gudbeen, Ethiopia ayay ku jiraan, reserve area jiraan, waxay u gudbayaan maamulada kaleeto, waxay kasoo gudbayaan maamulada kaleeto, maamulo kale imaanaya. hadday abaari timaado waxaa la rabaa in laysla kaalmaysto, maxaa yeelay waa arrimo bini aadamnimo oo laga wada shaqeeyo. waxaan sidoo kaleeto ka codsanayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, haddii markuu baadka iyo biyuhu yaraado waxaa abuurma khilaafaad, waxaa dhici karta in isqoonsi dhaco in lagu dagaalamo baadka iyo biyaha yar. waxaan rajaynayaa iyadana colaadaha ka dhasha dhibaatooyinku markay jiraan iyagana in laga waantoobo oo midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga laga shaqeeyo. waxaan u hambalyeynayaa dhammaan cid walba oo Soomaali ah meel kasta ay joogto, waxaan runtii ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo deganaan iyo calanka buluugan oo ilmada laga tiro oo dowlad adag oo mustaqbalka ummaddan ka shaqaysa ummaddan ilaahay inuu siiyo. waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay iska kaalmaystaan dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho oo federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qeyso ummaddan ilaahay inuu siiyo. waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay iska kaalmaystaan sidii ummadda loogu adeegi lahaa. waxaan u hambalyeynayaa dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho oo federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan u rajaynayaa inuu ilaahay xilkooda ku asturo oo ay noqdaan kuwa u adeega bulshadooda. waxaanan caddaynaynaa haddaan reer Puntland nahay dowlad ahaan iyo shacabba inaan qayb ka qaadan doono yegleelidda dowladda federaalka ah, la dhaqanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyo dhammaan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo haddii aanu dhaano dhinaca baadka iyo biyaha usoo guura degaanadeen inay nabad usoo degaan. waxaan kaloo iyagana ka codsanaynaa haddii dadka reer Puntland ay tagaan degaano kaleeto ay kula noolaadaan si nabad ah oo deganaan ah oo ay wada jirka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay wada ilaaliyaan. aada iyo aada baad u bahasatihiin. maanta khudbad badan kumaanan talagelin, hambalyo weeye. waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee dhaliyay xorriyadda una taagan ilaalinta difaaca iyo dadka haddana ku jira buuraha iyo degaanada adag ee ka ilaalinaya cadowga gudaha. waxaad ogtihiin